su'aasha goorma ay dunidu arki doonto diyaarad rakaab oo duuliye la'aan duulaysa waxaana taagneyd muddo sannad ah, balse hadda waxaa muuqatay shirkadaha qaar ay arrintani ku dhiiranayaan. Inkastoo tiknoolojiyadda casriga ee hadda hana gaadhay dunida, haddana ma jiraan caddeymo sax oo muujin kara diyaaradaha ay duuli karaan iyadoo uusan la socon duuliye amabase baylood. Shirkadda samaysa diyaaradan Airbus ee Yurub ayaa xaqiijisay in mid ka mid a diyaaradaheeda tijaabo ku jiraan ay duushay iyadoo uusan duuliye lahayn. Diyaaradani waxay ka duushay garoon ku yaala magaalada Toulouse Ambas ee dalka Faransiiska. Shirkadda European Aerospace ayaa bilihii lasoo dhaafay samaysay dhowr tijaabo oo ay diyaaradani si iskooda u duulayaan, inkastoo diyaaradahaasi ay la socdeen laba duuliye oo heegan ugu jiray haddii ay wax dhacaan amaba cillad ay ku timaado diyaaradaasi bilaa duuliyaha ee tijaabada ku jirtay. Sidaa sheegtay shirkadda Airbus ee diyaaradani nooceedu yahay ee 300-1000 ayaa 8 jeer u duushay iyadoona wax duuliyaha uusan wadin muddo 4 saacadood iyo bara ahna hawada ku jirtay, islamarhaantaana muddadaasi ku maqnayd u hawada. Intii aanu ku wajahnayn halka ay diyaaradani ku orodo oo aynu ku sugnayn in nala fasaxo, waxaanu la macaamilnay duuliyaha casriga ah, ayuu yiri Kabtan Yama Bevin Tijaabo oo ah kabtanka diyaaradani tijaabada gelinaya. Waxaan dhaqaajinay gacanta diyaaradda laga duuliyo si ay diyaaradani u duusho. Indhaha ayaanu ku haynay diyaaradda, waxaana dhagagday si tartiib tartiiba iyaduna ay taxadar ku jirtay hadba taayirka siday u ridaysay diyaaraddani. Waxaa kale uu sheegay kabtankani in afka hore ee diyaaradda uu sare u kacay si ay madaxa kor ugu qaaday, islamarhaantaana sidii ay duuliyo wado oo kale. Balse arrintan ayaa waxay noqotay mid fajax ku abuuray dadka ku dhagan wadanka Faransiiska iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Airbus waxaa kaloo ay sheegtay in qorsheheedu uu yahay inay isku daydo qaab kale oo diyaaraddani u sahli karaan si iskeeda inay ugu duusho, islamarhaantaana u kala adeegto shacabka diyaaradaha raaca. Daraaso sanadkii 2019 la sameeyey dalka Mareykanka oo ay ka qayb qaateen dad gaaraya 22,000 ayaa lagu muujiyeen 700% dadka safra ay diyaarad groobi doona ay ku safri doonaan waqtiyada soo socda, islamarhaantaana ay heli doonaan tignoolojiyad casri ah. Hirgelinta arrintan ayaa la sababeeyey in duuliyeyaasha oo la sheegay inay ku yar yihiin dunida iyo sidii loo yareyn lahaa kharashaadka ku baxa duuliyeyaasha diyaaradaha, kuwaas oo la sheegay inay ku baxaan kharashaad u badan. Diyaarad rakaaba ee hadda dunida laga isticmaalo waxaa wada duuliyeyaal taageero ka hela khubartooyo iyo sidoo kale khubaro iyagu jooga goobaha garoonka amaba garoonada diyaaraduhu ay ku soo degaan. Hase yeeshee, dad badan ayaa walaac ka muujiyey badqabka diyaaraddan bilaa duuliyaha.